kulanka guddiga joogtada golaha wakiilada jubbaland ayaa lagu dhaariyey cabduqaadir isxaaq maxamed oobedele iyo marxuum isxaaq maxamed xasan sandheere oo toddobada bisha labaad ee sanadkan kooxda argagixisada ee al-shabaab ay ku dileen magaalada muqdisho ee caasimada dalka marxuum isxaaq maxamed xasan waxa uu ka mid ahaa odayaashii u istaagay hargelinta iyo dhismaha dowladda jubbaland يسوعنا صار نقضي <applause> وزير كحجين كي وزير الدولة وزير الدعم نجا دولة تشوبلان هرجلين <applause> تقولي هي شرع دجين تأجوه الرجاء يلا تدولة تشوبلان أيو كم نقضي مرحوم إسحاق محمد صندرة عبد القادر إسحاق محمد أو أهويل كأول لا مرحوم كعذو دلي يجود يجوك تذا قلها وكيل هذا أو شير جدو منا يجدو مياه قلها وكيل هذا عبد محمد عبد الرحمن ولا يجود يجوك تذا قلها وكيل هذا xildhibaan docor shira cabdi maxamed guddoomiyaha guddiga arimaha bulshada golaha wakiilada jubbaland ayaa telefishinka dawladda jubbaland uga waramay kulanka iyo dhaarinta xildhibaanka cusub waxaa maanta qabsoomay shir u lahaa guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland ajendahana wuxuu ahaa dhaarin xildhibaan cusub oo la yidhaahdo عبد القادر إساق محمد كاسو بدلي حلبان هراء إساق محمد حسن وقعنك حق در عيد الشيء مدو لو بلوت كهراء كل انتي مجال هذا حلبان كاسو عيد لين هو بيسن سوى عمن قالوا بكسو بحاجوري سي مجال هذا مقدشو الله xildhibaankaas dhintiy beddelkiisii ayaa maanta guddiga joogtaday u fahiisteen si uu u buuxiyo booskuu ka baxay isaaq maxamed xasan allahu raxmada waxaan logu bedelay xildhibaanka aan kor ku soo sheegay magaciisa guddiga maanta arintaas ayuu maanta fadhigiis ahaa ajendahana wuxuu ahaa dhaarin xildhibaankaas xildhibaankana waa la dhaariyey gudiga joogtada ana maanta way wada dhamaayeen xasan yuسuf maxamed shafadyare raadiyaha iyo telefishinka dawladda jubalan imaayo